rahimkaasi kuma yaalla aabaha calooshiisa kuma dhex yaalle hooyada caloosheedu ku dhex yaalla deena marka hooyadu halkaas ay hawshu ay kaga bilaabmaysa matag baa ku bilaabmaya lafagarac baa ku bilaabmaya wax kasta uu uraya marka carfigii uu goonaabay waayaysa deena markaas saddex bilood oo dhan hooyadu ay galgalanaysa laana rahimkayga dhexdeeda khalqi waxaa lagu abuurayaa bashar bani aadam baa lagu abuurayaa oo haweenku marna waa masnac waa warshad weeyaan sagaalka bilooda ilmaha caloosha ay ku sido waa bayna alxayaati waalmowt bay yidhahdaan culummadu haweenku nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ayay ku jiraan oo walwal iyo walbahaar waxay mar walba ka mar way farxaysaayo waxay leedahay ilmo ayaad mar dhow aad dhali doontaa marna way murugoono waxay leedahay mad raaci doontaa mise waad ka hadhi doontaa hadday hooyadu umusha ay ku dhimatana buu nebigu yidhi waa shahiidad weeyaan oo ajru shahiid baa loo qorayaa qofka umushu markay ku dhimato haweeney deenna ilmihii markay caloosheeda uu ka soo baxaa markaa naftu ay ku soo noqonaysaa haddana nolol kale ayaa u bilaabmaysa noloshee u bilaabmaysa naxariistii ayaa qalbigeeda ku ziyaadaysa naasnuujin baa u bilaabmi doonta hurdada ayaa ku yaraani doonta ilmuhu hadduu habeenka soo jeedo way la soo jeedaysaa hadduu bukoodana way la bukoonaysaa hadduu seexdana way la seexanaysaa hadduu isrogana waysla rogaysaa ma seexanayso mana yeelaysaa siday haddeetoole iyadu ay rabteen ilmahayga siduu rabay ayay markaa yeelaysaa haddeetoole.